cabsidii ugu xooganayd ayaa soo wajahday abi iyo kooxdiisa oo ku sugan madaxtooyada magaaladaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Maleeshiya taageersan T B L F kuna sugan caasimadda oo ayaguna ku biiray dagaalka, xaaladda ayaa ku sii xumaanaysa madaxda Itoobiya oo abi ugu horreeyo. Warbixinno ayaynu idin kaga haynaa daawadayaal. Maxaa laga filan karaa dagaalka 23-ka bilood ka socda dalka Itoobiya? T B L F ma awoodi kartaa inay gabi ahaanba gacanta ku dhigto caasimadda Addis Ababa iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya? Falanqayn iyo warbixinno la xiriira ayaynu markaasi idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horreysa aadna daawanayso janaalka, subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xoogaa aynu halkan soo gelino. Aad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Intaba aynu ku bilowno markan, ku dhawaad 24 bilood ayaa laga joogaa markii uu si toosa u bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa jabhada T B L F. Waxayna hadda dadka ku xeel dheer oo doorisida xeeladaha dagaalka ay war markaasi u wanaagsan dhigaha ugu dhibcinayaan jabhada T B L F iyo xulafadeeda ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ka sheeganayaan saansaanta dagaalka markaasi socda. T B L F waa halgankii ugu weynaa oo ay galaan, waana arrin muhiimadeeda u leh. Guulo waaweyn ayay ka gaarayaan dhanka ciidamada federaalka Itoobiya. Waxay saacadihii lasoo dhaafay sameeyeen dagaal nuuc walba ah oo jihooyin badan markaasi ay ku qaadeen. Itoobiya ayaa iyaduna waxa ay weli markaasi la halgamaysaa damaca iskaxijinta awoodda markaasi T B L F. Si kastaba, gaashaandhigooda ayaa hadda si aad iyo aad markaasi u bartilmaameedsanaya baraha kulankooda iyo xarumaha ciidanka oo ay markaasi ku jirto Makalla oo caasimadu ah gobolka Tigray. Duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala eegtay markaasi raxan shacab ah oo ku sugnaa magaalada Makalla ee gobolka Tigray ayaa la soo warinayaa in ay geysteen khasaare xoogan. T B L F na waxa ay sheegtay inay jawaab degdeg ah ka bixin doonto duqeymaha ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Makalla ee caasimadda gobolka Tigray. Waxaa hadda meeshaasi kasii baxaysa cabsida tuunkii ahaa in dagaalkani uu wiiqo midnimada gobolka Geeska Afrika, waddamada ku yaala xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya Suudaan iyo Masar oo dhinaca, iyo Itoobiya ayaana sii xoojinaya dagaalka maadaama labadaas dowladood ay yihiin kuwa caawimaad xoogan siinaya jabhada T B L F. Sidoo kale, dowladda Mareykanka ayaa ah quwad kale oo garab taagan T B L F oo waxa ay doonayaan in talada dalka lagala wareego Abiy Axmed si uu u fuliyo dana gaar ah oo uu markaasi Itoobiya ka leeyahay. Waxaana loo arkayaa in halganka T B L F uu wax badan ka bedeli doono hoggaanka Itoobiya maalmaha soo aadan, maadaama ay haatanba ku sii siqayaan in ay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Mareykanku si gaar ah wuxuu markaasi geeskiisa T B L F ka badiyaa markaasi dhinaca hubka, isaga oo markaasi ku caawinaya gantaalo culus oo adeegsigooda markaasi aan looga baran Afrika guud ahaan, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Wuxuu sidoo kale u ballan qaaday lacaga badan oo lagu xoojinayo difaaca ciidamada gobolka Tigray. Waxaana la sheegay in Mareykanku uu dhowaan T B L F siin doono oo uu ka ballan qaaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska, hubiyaal, iyo sidoo kale rasaas ay kaga hortagaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Ujeeddada ugu weyn ee awoodeynta ciidan ee uu Mareykanku markaasi u sameynayo T B L F waa inay dib u qabsato Itoobiya oo 2018-kii lagala wareegay markii Abi Axmed markaasi loo dhaariyay xilka ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. Muddo 30 sanadood ku dhow ayay Tigray markaasi xukumeysay Itoobiya, hase yeeshee waxaa jirtay in 2018-kii ay la wareegeen markaasi Abi iyo kooxdiisa. Militariga Itoobiya waxay lumiyeen wax badan oo ka mid ah wixii markaasi ay ku taagnaayeen, waxayna xooggeeda markaasi u daabushay dhinaca koonfureed ee caasimadda si ay ugu diyaar garoobaan weerarada T B L F ee magaalada ku soo dhowaanaya, ayuu yiri mid ka mid ah wariyaasha C N A. Ilama ahan in ay jirto dib u dhac kale oo ka jira gudaheeda oo ay wajahayso, waxay ila tahay in bog cusub uu furmi doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Natiijada kama dambaysta ah ee dadaalkaasi weli ma cadda. Si kastaba, masiirka uu dagaalkani ku gabagaboobi doono waxay ku jirtaa gacanta T B L F iyo sida ay u sii xajisato dadaalkeeda iyo magaalooyinka ay dib uga qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Labada dhinac ayaa la rumaysan yahay inay si qaldan markaasi u meel dhigeen
boqolaal meydadka iyo dhaawacyada asgartooda ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii November ee 2020kii. Itoobiya ayaa markaasi ka qasaaray iyo dhimasho badan TPLF marka ay timaado isdhaafsiga iyo sidoo kale kala gurashada dhimashada iyo dhaawacyada iyo agabyada wuxuu markaasi ku xisaabtamayaan calooshood u shaqeystayaal maleeshiyaad iyo sidoo kale adeegsiga taangiyo hore si ay markaasi isu dheeli tirto oo ay markaasi isugu daydo in ay ciidamadoodu ka adkaadaan TPLF oo magaalada caasimadda ee Addis Ababa ku sii dhawaanaysa. Waxaa kale oo la tilmaamay in nidaamka maaliyadeed ee Itoobiya uu la daalaa dhacayo hoos u dhac qoto dheer oo dagaalku markaasi uu sababay. Natiijooyinka qaar ee hordhaca halganka TPLF ayaa u muuqda kuwa la xalliyay. Ra'iisul Wasaare Abiy wuxuu isku dayay inuu dib u qoro waxa ugu yeeray dhammaadka dagaalka isaga oo taas u maraya soo celinta markaasi saameynta taariikhiga ee Addis Ababa ku lahayd gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradan Afrika, laakiin taasi waa ay fashilantay. Taasi cagsigeeda wuxuu dagaalku markaasi uu kula jiro TPLF meesha ka saaray rajo kasta oo uu ka qabay inuu dib u soo celiyo Itoobiya oo tan iyo 2018kii markii ra'iisul wasaaraha loo doortay Abiy Axmed ka bixi la aqalalaasa siyaasadeed oo xoogan oo ka imaanaya gobolka Tigray. TPLF waxa ay noqotay ee mid markaasi si aada dagaalkeeda loogu riyaaqay oo wadamada reer galbeedka ee taageeraya ay markaasi aad markaasi u riyaaqeen isla markaana ay taageero xoogan markaasi ku muujinayaan. Waxayna markaasi u gudbinayaan TPLF hub aad u culus iyo sidoo kale ee markaasi lacaga fara badan oo si ay markaasi ugu taageeraan in ay ku qabsadaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Sababaha markaasi saacidaya ciidamada TPLF ayaana lagu soo waramayaa inay yihiin hubka faraha badan iyo lacagaha saa'idka oo ay ka helayaan wadamada reer galbeedka qaarkood oo Mareykanku markaasi ugu horeeyo. Itoobiya dhankeedu waxa ay bilowday inay galaangal xoogan markaasi la yeelato wadamada markaasi quwadda badan ee Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo ka doonaysa hub iyo lacago si ay markaasi isaga difaacaan ciidamada TPLF oo weeraro xoogan markaasi maalmihii ugu dambeeyay ka geysanayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa, oo haatanba la sheegayo in ay afka hore u saaran yihiin in markaasi ay ku guuleystaan la wareegidda magaaladaasi. Awoodda jabhadda TPLF ayaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidamo markaasi maleeshiyaada oo Itoobiyaan markaasi isugu jira iyo Suudaaneysi Eritrean, iyagoo markaasi aad ugu dagaalamaya. Waxaan haatan la soo warinayaa in Eritrean ay qayb ka yihiin ciidamada TPLF ee ku sii siqaya meel markaasi aan ka fogeyn caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Gantaalada iyo hubka waaweyn ee lagu garaacayo magaalada ayaa waxaa la sheegay in laga leeyahay dalka Eritrea. Suudaan ayaa sidoo kale la soo sheegayaa in qayb ay ka qaadanayso madaafiicda markaasi iyo gantaalada lagu garaacayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaana markaasi la soo warinayaa in qaybo ka mid ah magaaladu ay yihiin kuwo holcaya, isla markaana ay tahay in dadka shacabka markaasi ay ka baxaan.